deganaan idilkeed ayaan idinkugu soo gudbinayaa erayo deganaan badan oo dulucdoodu tahay in deganaanta la dejiyo qulubteena. deganaan badan ayaan dabuubtan deganaanta badan idinkaga soo duubayaa ee asxaabtayda deganaanta badanay igula dega xigmadahan duurxulkoodu yahay qiimaha deganaanta. anigu sidaasi ayaan ahay, yacni waxaan la soo baxayaa deganaan markii aan yaqiinsado inaanan boos ka haysan qofkii aan jeclaa agtiisa. barta deganaanta sidaad u barateen hadalka, waayo waxaa ku sugan deganaanta riyo iyo rajo dheer. deganaantu murugo keliya kuma tusinayso, mararka qaar waxaad noqonaysaa qof degan gudahaagu ay ka dhawaaqayso farxadda. qulubteena maynan degi lahayn haddii aynan jiri lahayn istikfaar, waxaana murugo u dhiman lahaa ruux badan. deganaanta waxaa ku sugan nimco, aamusnaantana waxaa ku sugan nolol. labadooda waxaa u dhaxeeya faahfaahin aysan dadku fahmayn. si kasta ay inoo xanuujiso qadarteena, waxaa inoo haraya rajadeena iyo riyadeenii qurxoonayd, taasi oo qalbiga inoogu dejinaysa in waxa soo socda ay ka qurxoon yihiin wixii tegey. haddii aad allah weydiisato deganaan iyo laabtaadoo qabowda, allah subxaanahu wa tacaalaana uu ku aqbalo ducadaada. haddaba ha la yaabin dadkoo kaa sii fogaanaya. qofkii kaa taga haddana soo laabto, si deggan ku dheh iga raali noqo, waayo fursad uma hayo qof inacay, waxaan ku mashquulsanahay kuwa ay jecel. deganaanta iyo kelinimada waa asluub aad u qurux badan, taasi oo bani aadamka intooda badan aysan garanaynin. ha u malaynin deganaan walbood ka aragto wejiyada inay tahay raalli ahaansho, balse insaan welibaa dhexdiisa waxaa ahaaday waxyaabo kuwaas oo gilgilinaya xanuujinayana. deganaantu waa nimcad rabbi hibeeyo, ogowna gabadhu deganaanteeda ayaa u ah soo jiidasho. deganaantu way muuqataa, qaar bayse la tahay wax xun, qaarna way la quman tahay, laakiinse nafta ay u tahay raaxo.